wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane maxamed kaayin axmed ayaa amar ku siiyay barasaabada gobollada dalka inay ku maamulaan golayaasha deegaanada iyo maayirada dalkaba hirgelinta barnaamijkii la isla qaatay intii uu socday toobarkii magaalooyinka qaarkood uga socday maayirada degmooyinka dalka wasiir maxamed kaayin axmed waxa uu sidoo kale barasaabada uu amar ku furay inay laba jibaaraan kormeeradii heer maamul gobol ee ay samayn jireen sidoo kalena wasaaradoodu iyaduna sii wadi doonto hirgelinta tababarada noocan oo kale ah ayna sii socon doonaan kormeerada ay awalba ka samayn jireen degmooyinka dalka wasiirkaayin waxa uu tilmaamay in tababarkii loo qabtay maayirada iyo xubnaha golayaasha deegaanada ee Soomaaliland ay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah isla markaana loo baahan yahay in dhaqangalkooda la dadajiyo warmuurtiyeedkii ka soo baxay tababarkaasee lala wadaagi doona barasaabada gobollada dalka tababarka dowladeedna waanu isla aragnay wasaaradaha waa loo soo gudbinayaa dhammaan barasaabada iyo dhammaan gudoomiyeyaarada waxaan ku dhahdayay dalka tababarkaasi sidii uu socday sidii uu ku dhamaaday talaarimihii laga soo qaaday iyo waxyaalihii soo baxay ee imika u baahanyahay in la xoojiyo tababarkan waxa ka soo baxay faa'iidooyin fara badan iyo aragtiyo fara badan in la sii ambaqaado waxaa ka mid a markaa oo go-aamada wasaaradda ay qaadatay ka mid a inay tababaradani sii socon doonaan isla mar ahaantaana in la sii kordhin doono kormeeradii wasaaraddu ay samayn jirtay barasaabada gudoomiyeyaasha gobolladana waxaan farayaa inay ku kantaroolaan barnaamijkii tababarku ku socday gudoomiyeyaasha degmooyinka maayarada degmooyinka iyo golayaasha deegaanka labadaba inay barasaabaduna ku kantaroolaan iyaguna kormeer heer gobola maxaan ku dhahday ay kordhiyaan aada iyo aada bay u mahadsan yihiin golayaashii deegaanka sidii fiicnaad ay uga soo qayb galeenna dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqay saxaafadda dalka sida xaqiiqada ah tababarka gudigood way baahiyeen amarkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaayin axmed ee uu ku faray barasaabada gobollada dalka ayaa dadka siyaasadda gorfeeya ku tilmaameen amar faragelin ah oo hakin kara wada shaqayntii maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka sidoo kalena xeerka wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka awoodaha uu guddoomiyaha gobolku leeyahay kuma jirto inuu maamuli karo golayaasha deegaanada cabdifataax red horyaal tv hargeysa